hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa dib fagaarooga soo muuqday kadib markii ugu horeysay muddo 20 maalmood ah sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee KZNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xariga ka jaray warsad sameysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararku waxay intaasi ku dareen in dadkii ku sugnaa warshadda ay aad ugu farxeen markii arkeen hogaamiye Kim Jong-un ka soo muuqashadiisa fagaaraha ayaa ah tii ugu horeysay 12-kii bishii Abriil. Waxay taasi sababtay in caalamka la isla dheexmaro warar ku saabsan xaaladdiisa caafimaad ee san wanaagsanayn. Sidoo kale wararka ku saabsan Kim Jong ayaa soo baxay markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad walba oo lagu maamuuso sanad guuradii ka soo wareegtay dhalashada awgii oo ku beegnay 12-kii bishii Abriil. Kim Jong-un weligii iskama uusan baaqanin munaasabadda xuska awgii, wayna iska muuqatay inaysan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgali waayo. Kuuriya Waqooyi oo hadda la adag tahay in la helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaas ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Kuuriya Waqooyi, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha. Waxaa sidoo kale soo baxay warar kale oo sheegaya in Kim Jong-un uu nool yahay. Sanadkii 2014 ayaa hogaamiyahani la waayay muddo 4 cisho, waxayna taasi keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in la afgambiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi. Haddii ay dhacdo in Kim Jong-un meesha ka baxo sida ay doontaba ahaatee, ma cadda cidda bedeli doonta. Kim waxa uu xilkaasi ka dhaxlay aabihii oo sanado badan hogaaminayay dalkaasi, waxaana muuqatay in dhaxalka dhanka xukunka ee dalkaasi uu yahay mid uusan cid kale damac ka geli karin. Gabar ay walaal yihiin Kim Jong-un oo lagu magacaabo Kim Yong-joon ayaa u muuqatay qof kale iska leh dhaxalka dalkaasi, maadaama ay walaal yihiin aadna ay uga dhowdahay walaalkeed. Waxaa sidoo kale la sheegay inay saameyn ku leedahay xukunka dalkaasi. Taliska dalkaasi ayaa ah mid aad looga booqo, halka shacabkuna ay dunida inteeda kale ka xirxiran yihiin, taasoo yaraynaysa wararka laga heli karo gudaha dalkaasi. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, Telefishinka Caalamiga, Star TV.